sidii aan baartana sala meel ku raaxdo la wadaagto daawada markii waxa ay isla markaa u fariisto aan waanigu abi ay boss aan soo dhawaada aan video cusub YouTube channel ka daawanaysan oo abi ay boss official markaa saatiida maanta waxaan yimid wax kiisa fantii marka waxaan aad iyo aad u fahamsanahay labada maalin aan igasiisan sudan iyo labada subscribe birin waxaan rajayn doonaa inaan gaarto labada kun subscribe marka labada maalin sudan iyo labada subscribe waxaan farxumaa sidii laakiin aniga inta fahmi maxaa yeelay in ay garab leeyeen in asxaabta horta dhammaan tuuniyada oo aan maxdinaya horta baaritaan in ka fahmaan in ay gaasin doonteen waxa ay sheegeen fudo ma tin ta soo tan galeena idin maxkamada okay finnisi okay hada video daawa ta ku hadistana kiran ta ku raaxaysta subscribe far adoon biiraan subscribe sami isku bixin wala konfet okay video inta soo kulay gaasata magaran ma xadash dib ku hadista dad ku raaxaysta iyo ku raaxsoma sadaran subscribe sami put like share and subscribe and comment hata ma oti hata fikrada bilaadik isu dhinaca inaad dadku ku nool yihiin YouTube leen halka saanta subscribe ka and comment and share ka like hata dislike iska saara dadti dislike aan farxad weeye xayiran ay u xiritiina bogaan soo maray okay saanta soo maray.